وزير قرشينتا دولادا صوماليا جمال محمد حسن يبدو هو قامنا يو ايا وحاي بوغشا كتاقين مقالة دهار ورياها يغا محمد حسن دالو ايا وربعين تاسي دهار نوغا صدري وفتقا وزيركا وسارة قرشينتا اسكاشكا يدير قلنتا مالكشكا دولادا صوماليا يكم ديهين وزيرو كاتر سن بنتلان حل دمانو يسوق جرى دولادا دحيا يبنتلان ياسي ديران لوغو سودوي مقالة دهاري حرم تقوبل كايلان وزيرك ayaa mid mid u salaamay dadka ku soo dhaweeyay meel ka baxsan magaalada Dhahar oo isugu jiray qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi kadib salaanta ayaa wafdiga wasiirku hoggaaminayay waxa loo gudbiyay goob loogu talagalay oo ku taala magaalada gudaheeda masuuliyiinta gobolka iyo degmada Wadayaal dhaqameed ayaa inta badan sheegay in gobolka ay ku weyntahay midnimada Soomaaliya iyagoo meesha ka saaray in laba maamul ay ka taliyaan sida anoo ku hadlay afkiini sida tiraahdeen been wasiirka iyo runtii wafdigiisa uu soo dhaweeyay inaan afka ka neeraanona muhiim ah dareenkii aynu ku soo dhaweeynay iyo ficilkeenu ku soo dhaweeynay waa mid isagu ka turjumaya message-ka iyo fariinta saxda ah oo la rabay inaan gudbino sidee tahay baynu gudbinay hadaa anoo ku hadlaya magaca shacabka degmada Dhahar waxay tahay waxa la yiraahdaa gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn la isku oran jiray berigii hore hadeerna Highland iyo sanaagi iyo sool iyo cayn la yiraahdo waa la isku haystaa waxaa maanta caddayn halka ka ah shacabku ka maqraanti kacayaan inaan wax la isku haystaa jirin dadkanu dadkanu waa dad soomaaliyeed dowladda soomaaliyeed bay u taagan yihiin markii ka timaadeena maamulka puntland bay hoostimaadaan sidaa shacabka ka aragtaan oo halkan ka muuqda ayaa shucuubta kale ee maqan ee magaalooyin kale ku maqana dareenka oo kale ayay leeyihiin kaa oo kale ayaan idinka wadnaa waxaan idin leenahay dareenka ayagaas waxaanu ku rabnaa maxaadaayay waxaanu muujinaynaa taageerada aanu u qabno dowladda federaalka iyo maamulada kale abdijimaal cismaan maxamed oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kala dumeeyay soomaaliya puntland haddana ah la taliyaha madaxweynaha ee dhinaca ammaanka ayaa kulanka ka sheegay in shacabku u baahan yahay inay deegaanka ka saaraan koox uu ku sheegay argagixiso laakiin waxaan idin sheegayaa idinkoo dad goba ah oo nasaba oo damiir leh oo dalkooda dadkooda iyo mas-uuliyadda ay dalka u hayaan oo ubadka yaryar ee dhexli doonaan berito hasiinina ummadan dhexalkeeda lahayn arrinta waxaan idinku wacyigelinayaa idin sheegayaa waxaan idin sheegayaa haddaydaan dalka amnigiisa ka shaqayn oo dalka aad degantihiin amnigiisa aydan ka shaqayn oo wiilasha kabaha leh oo suunka ugu xiran yahay oo guryahooda ka yimi oo meel ay ku nool yihiin iyo meel kaba midna aydan idinku aqoon oo af soomaaligooda qaybtooda aydan aqoon war dhabarka ha u dhigan inay istaaga oo si qumaatay isu taaga lamaashamaadka garad saleemaan ayaa dhankiisa goobta ka hadlay waxaana u bogaadiyey sida dadka deegaanku ay u muujiyeen midnimadooda iyo jiritaanka soomaaliya sidoo kale khaasatan deegaanadan Sool, Sanaag, Highland iyo Buuhoole sidaad ogtihiin waxaa lagu tilmaamaa dhul lagu muransan yahay taana waanu beeninaynay oo waxaanu caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intaba u sheegaynay inay tahay inay been tahay dhulkaasi dhul amni yahay dhul dad iyo deegaan leh uu yahay dhul horumarka iyo maxaan ku leeyahay taariikh intaba leh inuu yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo muddooyinka ka socdaal ku maraayay iyo gobolo ka tirsan Puntland ayaa dhageysanayay baahiyaha dadka sida wasiir Abshir sheegay waxaan soo marnay degaamo fara badan iyo gobolo fara badan ujeedadan safarka dheer u soo galayna wuxuu ahaa inaan ogaano oo u kuurgalo xaaladda ay ku sugan yihiin dadka Soomaaliyeed ee degaamada degan ay idin ka mid tihiin waxaan rabnaa inaan ogaano xaaladdeena sidee tahay dhaqaale xaaladdeena nololeed guud ahaan sidee tahay amniga siduu yahay horumarka gobolka siduu yahay si marka wax la qoondeynayo wax la qorsheynayo waddanka wax la qaybsanayo aad xaqii noo heshaan aad dowladda Soomaaliya xuquuqda ku leedihiin aad uga heshaan maxamed xasan tv ga somali cable magaalada Dhahar gobolka Highland